yaa jooga yaa jooga yaa jooga liveka liveka yaa jooga liveka yaa jooga liveka yaa jooga dee yaa jooga yaa jooga liveka yaa joogaabe yaa jooga liveka liveka yaa jooga liveka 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 yaa jooga liveka yaa jooga liveka liveka yaa jooga yaa liveka yaa jooga liveka liveka yaa jooga hala soo dhowaado shaydaankaa soo yaacay hala soo dhowaado hala seer gareeyo hala seer gareeyo kumutina ha laga bixiyo waa axmed cusmaan gaxnug janaanbool iyo axmed deeq waa boqorkii dhallinyarada somalilan qolqajoog iyo qurbajoogba meel kastaa kala joogtaanba kaxuna tajalmaan la yidhaaho ee waalan ee saaqidka ah ee garaca sheegtay ee xuna tajalmaan la baxay habar jeclo ma aha isaaqna ma aha anigu waxba hoyooyinka ma caayo kaxuna tajalmaan la baxay habar jeclo ma aha isaaqna ma aha somalilandna ma aha waa dadka ay faqashtu kaga tageen dalka kaxuna tajalmaan hala sheer gareeyo kumutina ha laga bixiyo waa dadkaan ma markii hore la dhalayna samaayaa lagama bixin samaayaa lagama bixin samaayaa lagama bixin kaxuna tajalmaan markii horena samaayaa lagama bixin hala sheer gareeyo kumutina ha laga bixiyo aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa sida wanaagsan ee ay jabuuti yeeshay ee ay hoggaanka ugu jartay meesha la yidhaaho dowladda gacan kurimiska ee muqdisho ee leeleelaysa si wanaagsan bay yeeshay qalab buu galay odaygan farmaajo asaasaqa ah ee looma ooyaanka ah ee meel walba isku qaadaya ee dowladaha isku diraya sidii xuduuddii somalilan uu usoo weeraray farmaajo ayuu usoo weeraray xuduuddii jabuutina xuduuddii jabuuti iyo eritrea ayuu wuxuu doonayaa inuu isku diro xuduudkii jabuuti buu yidhi ciidan la kaalaya oo dagaal gala kii xumaa ee farmaajo annaga haddaba hadday jabuuti iska kiin celin waayeen annaga jabuuti farmaajow waxaanu kuu sheegaynaa annagu taayirkaanu ku marinaynaa taayirkaanu ku marinaynaa annagu taayirka ayaanu ku marinaynaa taayirkaanu ku marinaynaa annagu taayirkaanu ku marinaynaa taayirka taayirkaanu ku marinaynaa xuduudkii somalilan buu farmaajo ku soo duulay waxaanaan ahay boqorka dhallinyarada somalilan qolqoljoog iyo qurbajoogba hala sheer gareeyo kumutina ha laga bixiyo waxaan ahay aniga waxaan ahay axmed cusmaan gaxnug maxamed cabsiiye waxa ay dhalay cusmaan gaxnug maxamed cabsiiye waxa iyo awowe maxamed cabsiiye gaxnug maxamed cabsiiye ayaa aniga iyo awowe awowey gaxnug maxamed cabsiiye iyo maxamed cabsiiyaba casuurta waxay ku qaadi jireen shimbibiris ayay ku qaadi jireen halkaa xayiro u dhow buurta dheeree shimbibiris reer maxamed cabsiiye iska leh gaxnuug baa iska leh maxamed cabsiiye adeer iska leh buurta shimbibiris buurta shimbibiris sisina cumar buxuu khadaab maxamed cabsiiye casuurta ku qaadi jiray maxamed cabsiiye ayaa casuurta ku qaadi jiray hala sheer gareeyo hala sheer gareeyo kumutina ha laga bixiyo ceelka shimbibiris ugu dheer iyo buurta shimbibirisba sida cumar buxuu khadaab waxaa cashuurta ku qaadi jiray 1900
شان يو تبانكي أما كن يستقال بقول لي حيو تبانكي وها عشور تكوك هذا شري جا حملوك محمد عرسي يا ولا الذي يا محمد عرسي أيه كوك هذا شري عشور تان كوك هذا شرنا غير and وعن له يتفق هنا جا عن كريم سكا and هذا هنا إسكو كاتشا إبسبورك جوبي سومالي لاند odayga xune isaguna isku kaajay ka yimi maraykanka ee muqdisho u araray aan nooca soo dhan aad iyo aad dan soo dhaweynaya anigoo ah boqorka dhalinyarada Soomaaliland waxa Ahmed Ismaan gaxnigu qolqojoog iyo qurbajoogba waxaan u sheegayaa reer Soomaaliland Jabuuti waxaan idin sheegayaa reer Jabuuti Jabuuti waa joogi jiray hablaha reer Soomaaliland waa gob habla jabuutina waa gob weeyo waa tii laygu soo dhaweeyay 2000 waxaan idii sheegayaa qolqortoog iyo qurbajoogba reer jabuuti waxaan u sheegayaa sidii oo farmaajo anaga noogu soo duulay khaniiska khaniis ku dhala heede ayuu idii ku soo duulay muxuu yiri eleteria hub degdeg ah la soo gaaro waa jabuuti ha garaacdo jabuuti hadii la taabto annaguna muqdisho aanu garaacayna annagu xuduud baan u leenahay dibta soo gaadha jabuuti jabuuti dibta soo faransiis ayaa waxa waa laga tagaya wallahi soomaalinimo lagu wada hadlaya soomaalinimo ayaa lagu wada hadlaya waa boqorkii Soomaaliland ba hadlaya diin baan xambaarsanahay laa ilaaha illallah ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasuulullah allahumma salli wa sallim mubarak alayhi life kaana mar walba soo gala anigoo keligay marba asxaabteyda soo salaamaan aad iyo aad baan salaamayaa dadka reer Soomaaliland asxaabteyda iyo reer Soomaaliland inamada qaaliga reer Soomaaliland aad iyo aadna waxaan salaamayaa hablaha reer Soomaaliland aad iyo aadna waxaan salaamayaa inamada reer Soomaaliland waliba aad iyo aad waxaan salaamayaa hablaha reer Soomaaliland iyo reer Soomaaliland oo dhan iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa Ahmed Ismaan gaxnug waa boqorkii dhalinyarada Soomaaliland qolqojoog iyo qurbajoogba hala sheer gareeyo kumutina laga bixiyo jabuuti baa lagu soo duulay argagixisadii baa ka dhamaatay farmaajo argagixisadii baa ka dhamaatay aad iyo aad waxaan leeyahay hawl qaran baynu ka gelaynaa saaxiibkay hala sheer gareeyo allah allah waa ragga dhaqaaqaysiiye hala sheer gareeyo anna ii cug anna ii cug hala sheer gareeyo qolqojoog iyo qurbajoog ba waa 2018 waa bishii 8-aad labadeedii maalintuna waa khamiis ha kana hor dhicinaa najidooyinka hordhaca ma aqoonsani dowladda Soomaaliya ma aqoonsani calanka Soomaaliya ma aqoonsani dowladda gacan ku rimiska ee Soomaaliya 105 baan la dhacayaa Muqdisho ma sodon baan la dhacayaa Muqdisho ma waxaan ahay mujaahid dal mujaahid baan ahay Ahmed Cusmaan gaxnug baan ahay boqorkii dhalinyarada Soomaaliland baan ahay qolqoljoog iyo qurbajoog ba hala sheer gareeyo kumutina ha laga bixiyo hala sheer gareeyo kumutina ha laga bixiyo qolqoljoog iyo qurbajoog ba waxaan leeyahay reer Jabuuti istifaaca aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa anigoo ah boqorka dhalinyarada Soomaaliland waxaan boqor u ahay dhalinyarada Soomaaliland ee joogta Burco Hargeysa Berbera Boorame Saylac Laascaanood Ceeri Gaabo gobollada iyo degmooyinkaba waa boqorkii dhalinyarada Soomaaliland waxaan kaloo u ahay dhalinyarada reer Soomaaliland iyo reer Soomaalilandka jooga Malta Germany Faransiiska Sweden Ingiriiska qaaradda Yurub Maraykan Canada Australia Africa Kenya Djibouti Ethiopia meel kataa kala joogtaan hablaha iyaga nasabka ah ee reer Soomaaliland waa mahadsantiin waxaan leeyahay reer Djibouti labadii kun markaan Abudabi ka yimi 2011 Ethiopia tagay baan imi berigii sigaarka berbere lagu gubay hablaha reer Jabuuti ee habar jecla leh ee isaaq leh ee hablaha ciisa leh ee hablaha reer Soomaaliland leh
iyo hablaha reer Soomaaliland iyo inamada reer Soomaaliland ba Jabuuti bay igu soo dhaweeyeen. Reer Jabuuti waxaan leeyahay anigoo ah boqorkii dhalinyarada Soomaaliland, qolqoljoog iyo qurbajoogba waxaan ku dhawaaqayaa. Waanu idin garab taagannahay, waanu idin garab taagannahay. Haddii laydi soo weeraro reer Jabuuti ow, haddii laydi soo weeraro annagu waa idin difaacaynaa. Ictiraafka iyaga waa ogtihiin. Ismaaciil Cumar Geelena waxaan leenahay xididna adeer waynu nahay, xididna waynu nahay. Soomaalilandna waad ogeed inay Jabuuti ka horreysay, inay Soomaaliya ka horreysay, inay Kenya ka horreysay, iyo Geeska Afrika iyo Aasiyaba. Ictiraafka Soomaaliland waa inaad ka qayb qaadataa oo aad gobonnimada qaadataa. Waan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, gobonnimada qaado intaad kursiga saaran tahay. Waddanka waa la ictiraafayaa Soomaaliland, yaan lagaaga horraynin. Annagu waxaa la yidhi ka kula dhashay, ka kula deggan baa kaaxiga. Haddaanu nahay reer Soomaaliland, annagu waxaanu jaarnahay saddex dal. Waxaa ka mid ah Itoobiya, Jabuuti iyo dalka Yaman ee aanu xuduud ka leenahay Cadan iyo Berbera. Afrika labaatasa ooda loo kala socdaa, Berbera iyo Cadan. Waxaan ahay nin mujaahid ah, dal mujaahid baan ahay. Axmed Cusmaan Gaaxnuug baan ahay. 85-kii baan ku biiray ee sanan xoradii koowaad ee haya yare. Waxaan ahay guddoomiyihii jidgooyada Soomaaliland ee aagga bari. Waxaan ka soo shaqeeyey gobollada Soomaaliland bari iyo galbeedba. Waxaan leeyahay Jabuuti ha la sheergareeyo. Dhaqdhaqaaq hadday sameeyaan, dhaqdhaqaaq hadday sameeyaan oo dowladdii gacan ku ribiska ah, dowladda xun ee labeebka ah, labeeb, dowladda xun ee labeebka ah ee Muqdisho joogta, hadday dhaqdhaqaaq samaysaan, dhaqdhaqaaq barteeda ka garaacaya tukaraq baan ka garaacayaa, tukaraq ayaan ka garaacayaa Muqdisho iyo gobollada dhexe iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo Qardhaba ayaan ka garaaci doonaa. Anigoo ah Soomaalilander, codkan ku hadla waa codka Soomaaliland. Halkan codkan ku hadlayaa waa codkii Habar Jeclo, waa codkii Isaaq, waa codkii Soomaaliland. Meel kataa kala joogtaan qolqotoog iyo qurbatoogba ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inamada reer Soomaaliland iyo hablaha reer Soomaaliland. Ha la sheergareeyo, waa boqorkii Soomaaliland, ha la sheergareeyo. Dhaqdhaqaaq hadday sameeyaan, dhaqdhaqaaq hadday sameeyaan, waxaan u sheegaynaa reer Jabuuti dowladda gacan ku ribiska ah ee Muqdisho ee labeebka ah ee Al-Shabaab haysato, Al-Shabaab haysato, farmaajo waa lacag doon, waa dhaqaale doon, waa khaniis weeyaan, waa dhaqaale doon weeye. Iska ilaaliya, ha la buufiyo, ha la buufiyo, ha la buufiyo, ha la buufiyo, ha la buufiyo. Qolqoljoog iyo qurbajoogba waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada Soomaaliland oo ah boqorkii dhalinyarada Soomaaliland. Qolqoljoog iyo qurbajoogba ha la sheergareeyo, kumutina ha laga bixiyo. Beesha caalamka oo dhan baa ku wareertay Muqdisho. Waxaa la ogaaday inay tahay meel ganacsi oo lagu ganacsado. Odayga xunee farmaajo, odayga xunee isaguna la leeyahay khayre, odayga xunee Cabdiweli way ku baayacmustareeyaan meesha, way ku baayacmustareeyaan, way ku baayacmustareeyaan. Beeshii caalamkuna way ogaatay, beeshii caalamkuna way ogaatay. Waxaan leeyahay Jabuuti Soomaaliland ha ictiraafto, Itoobiya Soomaaliland ha ictiraafto, Kenya Soomaaliland ha ictiraafto, Abudabi baa ictiraafkii la diyaara, Imaaraadka ictiraafkii Soomaaliland miiskuu soo saaray, Sacuudigu miiskuu soo saaray, Malta, Germany, Faransiiska, Sweden, Ingiriiska, Maraykan, Canada, Australia, shanta qaaradoodba miiskay soo saareen. Afrikay gobonnimada yaan laydin ka horreyn, gobonnimada yaan laydin ka horreyn. Ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa culimada Soomaaliland, dhammaan qaranka Soomaaliland iyo salaadiinta reer Soomaaliland, xukuumadda reer Soomaaliland, xisbiyada reer Soomaaliland iyo golayaasha qaranka ee kala duwan ee Soomaaliland. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliland, qolqoljoog iyo qurbajoog bee Soomaaliland iyo qaaradda Yurub, waxaan dikreeta ku soo saaray oo aan ku dhawaaqay in maxaan idhaahayey af iyo adan baa inu Jabuuti ku difaacno. Dowladda gacan ku ribiska ah dowlad maahe, waxaa la yidhaahaa dowlad reerka gacan ku ribiska ah. Jabuutina waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan 24 ka soo socda, 24 saacadood ee soo socda
وأين أكلب حضان سفارد دينا وين أكلب حضان سفارد دينا وين أكلب حضان شبوتي سفارد دينا كلب حضان سفارد دينا وبقر كي سومالي لان سفارد دينا وين أكلب حضان مقدشو سومالي لان مقدشي جليسة قبل هذا دحاي جليسة شبوي كي جليسة قال كعيي جليسة قرو وي جليسة بوساسية قرني جليسة sida ugu dhaqsaan badan waxaan leenahay jabuuti waa inaa kala baxdaan wax alaalay wixii muqdisho idin ka yaali iyo garowe waa inaa kala baxdaan waliba muqdisho wixii idin ka yaala waanu sidaynaa jabuuti ay waana taqaaniin ethiopia ay waana taqaaniin kenya ay waana taqaaniin beesha caalamka iyo geeska afrikaba wayna yaqaaniin somaliland haday soo dhaqaaqdo inaanu istaagayno buur dhuubo iyo muqdisho inaanu istaagayno wallahi ma faa'aan ka rido 400 art 5 ما صدّن مدافعنا قوّتها مركان كرّدو مركان كرّدو تكرّق والله مقدسو كحرانا يا مقدسو كحرانا يا هلا سير قرأيو هل قلتو يا قربة توقبا نانا عمبا نسي ما ديريو الله اما صدع اي داي دا كيسي دي يا هلا سير قرأيو هلا سير قرأيو هلا سير قرأيو aad iyo aad dan soo dhaweynaya meerkii ta kala toogtaan qolqotoog iyo qulbatoogba sida gobnimada leh aad samaysteen sida gobnimada leh ee aad samaysteen 24 ka saacadood ee soo socda jabuuti waa inay kala baxdo safaaradeeda muqdisho waxa weeye muqdisho hooyga argagixisada waa hooyga al-shabaab waa hooyga burcadbadeeda waa hooyga tuugada waa hooyga khaniisiinta muqdisho waa inaa sida ugu dhaqsaan badan kala baxdaan calanka soomaaliya anigu waa ku kaataa calanka soomaaliya anigu waan ku kaataa calanka soomaaliya kaayadada iyo xaarkayga aan iska mariya dhal mujaahid baan ahay anigu kan xuna sheeganaya midnimo qaran kan xuna midnimo qaran sheeganaya ta jalmaan la baxay anigu aadeer eslam waxaan galay 1988-kii waa wax xuna soo galay markii la soo galay dalka gabigiisuba markii berigii dhaweyd burcaba wuxuu soo galay 2002 buu soo galay burcaba 2002 buu soo galay qof xuno ayda joogo oo awalba islaan heerin dhashay buu ahaayo heerinimo lagu dhalay habar jeclana ma matelo adeer habar jeclana ma matelo isaaqna ma matelo somalilandna ma matelo isagaaba hore garac u sheegtay bulaacaduhu seexan jiray faransiiska bulaacadaha tuulo yar oo xuduudkaabu ku xidhan yahay halkaasuu nin waalan qoran yahay ma shaqaysto dadku soo caayaa dadka ka xuna ta jalmaan la baxay dadku soo caayaa idna waa laga xidhay idna waa laga xidhay oo 20% youtubeka uu bixiyo youtube ayuu ku qabeeyaa ku quraacdaa internetkana soomaalidu baryaayo yidhaahaa soomaali weyn baan taageersanahay ilaahay baa weyne waxaan leeyahay jabuuti gobanimo waanu idin difaacaynaa inamada reer jabuuti hablaa reer jabuuti ilaahay baa idin berber taagan somalilandna waa garabkiinna waa garabkiinna annagaa idin difaacaynaa jiidda hore qorigan ka rido tukarag qorigan tukarag ka ridaa muqdisho ku xoroonaya wallaahi farmaato yar reerkooduba wallaahi habar jeclay ka baqaan isaaq bay ka baqaan somaliland bay ka baqaan wallaahi ilaahay ka sako annagay naga baqaan soomaali inteeda kale annagay naga baqaan hal la seer gareeyo kumutina laga bixiyo waxaan ku dhawaaqay anigoo boqorka somalilana qolqoltoog iyo qurbatoogba inaad seer garaysaan qolqoltoog iyo qurbatoogba hal la seer gareeyo hal la seer gareeyo jabuuti waxaan leeyahay waanu garaacaynaa muqdisho gobollada dhexe waa wax allaale wixii muqdisho idin ka yaala kala baxa wixii muqdisho idin ka yaala kala baxa waxaan aadaya aad u hambalyaynayaa anigoo axmed cusmaan gaaxnuuga oo jaramboole iyo axmed deeqa oo janankii somalilan ee dhallinyarada ah oo aa guddoomiyo jidgooyada aaga bari oo aa guddoomiyii somalilan ee aaga bari waxaan idin leeyahay oo aa boqorkii dhallinyarada somalilan 2010-kii markii sharciga laygu siiyey jermani bishii koobaad kowdeedii january ayaan ku dhawaaqay dhammaan reer somalilan inaan isugu keeno jermani deutschland waa berlin bayern mochen Frankfurt, Bonn, Hamburg, gobollada muhiimka markii dambena waxaan raaciyey Denmark,
Sweden, Stockholm, Irlanda, Göteborg, Göteborg, Malmö. Waxaan kala raaciyay Switzerland, bankiga adduunka National Bank ku qabtay. Waxaan kala ku qabtay Mareykan, Canada, Australia, Saudiga, Abu Dhabi, Oman, Bahrain, Qatar, Kuwait. Waxaan ahay nin ruug cadaayo ah, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Hal la sheer gareeyo, kumutinaha laga bixiyo. Waxaan leeyahay miihi nin xilnimada ku qaatay WhatsApp-ka iyo Facebook-ka iyo YouTube-ka. Horaan u ahaa boqorka dhalinyarada Somaliland. Hal la sheer gareeyo, kumutinaha laga bixiyo. Hal la sheer gareeyo, kumutinaha laga bixiyo. Sida ugu dhaqsaha badan 24 saacadood soo socda, Jabuuti waa inay kala baxdaa safaaradeeda. Iyo ciidamadeeda. Annagu waanu garaacaynaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland mar dambe wada hadli maayaan. Madaxweynaha Somaliland lama fadhiisan karo dowladda gacan kurimiska ah ee labeebka ah. Ma aqoonsani madaxweynaha Soomaaliya, ma aqoonsani calanka Soomaaliya, ma aqoonsani dowlad Soomaaliyeed. Ilaahay baan aqoonsanahay kitaabka Qur'aanka iyo Nebi Maxamed. Waxaan aqoonsanahay calanka Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo lacagta Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa Soomaali inteeda kale, waxaan u sheegayaa dadka afta iyo beesha caalamka, qaramada midoobay, Soomaali inteeda kale, Ilaahay ka sakow annagay naga baqaan. Kuwa Muqdisho jooga gobollada dhexe, Jubbooyinka, Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho, annagay naga baqaan. Annaga 105 baan la dhacayaa Garoowe, 105 baan la dhacayaa Muqdisho, madaafiicda goobtan la dhacayaa. Waxaan ahay gudoomiye jidgooyada aagga bari. Waxaan ka dagaal galay Kalcas, waxaan ka dagaal galay Caynaba, Wadaamagoo, Kirir baan ka dagaal galay dowladdii gacan kurimiska ahayd, Kirir Gaatama, Dhoobo Weyne. Waxaan ahay gudoomiye jidgooyada aagga bari. Waxaan aqaanaa sida xuduud loo galay, xuduud looga baxo 1980-kii. Ilaahay baan ku mahadinayaa aabbahay Cusmaan Gaxnuug bay baray sida xuduudaha loo sugo, iyo Eesanam ayaan ka bartay. Xuduudkii ugu horreeya aan galay wuxuu ahaa xuduudka Itoobiya. Waxaanu ka tagnay Burco, ina dandan baanu gaadhi kaga degnay. Waxaanu ka lugaynay ilaa ina dandan, ilaa hayayaraanu lugaynay oo xuduudka kaga gudubnay magaalada ina dandan iyo Shashacadde. Waxaanu tagnay xeradii hayayar ee Lijiiraa 1980-kii bishii koowaad January 2-deedii. Awooddii kaleeto waxaan ku soo saaray tababarka halkaa layga qaaday oo beel iyo gaaweetaba la siiyey iyo qori nuur madoobe ah oo ku yaala magaca Eesanan. Iskuul Ingiriiska waxaan ku dhigtay iskuulkii Yanu Fersal ayaan ku dhigtay. Waxaan kaloo markii dambe u kala gudbay Somaliland, Soomaaliya, Yaban, Cumaan, Abu Dhabi, Sacuudiga. Waxaan kaloo u kala gudbay Somaliland, Ethiopia, Sudan, Libya iyo qaaradda Yurub. Waxaasoo dhanna waxaan ku bartay socodkii aan ku bartay Eesanam 1900. Carabaha waxaan ka soo hal la sheer gareeyo. Iskuulkayga iyo jaamacadaygana waxaan kaga baxay waddanka Germany ayaan kaga baxay. Nin ruug cadaaya baan ahay. Hal la sheer gareeyo, kumutinaha laga bixiyo. Hal la sheer gareeyo. Qolqojoog iyo qurbajoogba hal la sheer gareeyo. Kumutinaha laga bixiyo kumintii. Meel kata kala joogtaan, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Hal la sheer gareeyo. Kumutinaha laga bixiyo. Hal la sheer gareeyo. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyay Yaban, Cadan iyo Sanca, Cumaan Salala, caasimadda Cumaan, Abu Dhabi iyo Dubai. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyay Jidda iyo Riyaad. Diyaaraddii ugu horreysay aan kaga imaada aasay waxaan kaga soo degay Somaliland.
تبوتيبان ترانسي كوها هرق لايف كوترا لايف نكاي سوكرا ايا لايف كوترا واني دي سوكا من دورا اكروه دعنا نتشي دوي كورنا اضي اضو حالي رير تبوتي الى هيبا اينا قرب تاغن كتاكونا هدانو نهاي رير سمالي لان سيدي وانا اكسنين دي اقوبن نمدا لهيدا اوسو قرمتين مركي روبرك يدو فاندو دعان يدوكو حولا صودرتين رير تبوتي او حولا صودرتين xoola soo dirteen abeeg ba soo dirteen wax la cunayo wax la harsanaaba soo dirteen anagu hadii laydi dhawaado oo laydi taabto xuduudka yagiiba lagu soo duulo waanu difaacnay anaga farmaato uu naga baqay khayr uu naga baqay abdulweli uu naga baqay yaga yareerahooduba way naga baqeen somaliland soomaalida kale iska ma celin karaan tabuuti waxaanu idin ku ballan qaadaynaa anigu aan gudoomiyo jidgooyada somaliland aniga oo boqorka dhalinyarada Soomaaliland tabuuti waxaan idin ku ballan qaaday dhaqdhaqaaq haday sameeyaan dhaqdhaqaaq oo xuduudkiina la taabto inaan xamar duqeyo oo ka garaacato ka dhag xamar ayaan ballan idin ku qaaday ballan waxaan idin ku qaaday tabuuti inaan ka garaacato ka rag iyo god qaboobe iyo farir yaale inaan muqdisho ka garaaco muqdisho oo la dhaco maasadon boqol iyo shan artifive iyo madaafiicda goobta ayaan la dhacaya idinku faransiis baa u yeedhateene annagu ingiriis u yeedhan mayno afrikana u yeedhan mayno aasiyana u yeedhan mayno soomaalina u yeedhan mayno hadda ma garatay adeer shalay baan dir u yeedhi waayey shalay baan irir somaali u yeedhi waayey maantana u yeedhi maayo soomaalina cuduguma yeedho soomaali ciduguma yeedho anoo habar jecla anoo isaaq anoo somalilandara soomaali ciduguma yeedho waa axmed cusmaan gaxmug maxamed cabsiiye ay dhalay maxamed cabsiiye casuurta ku qaadi jiray shimbibiriis heeldhee oo iyadoo hablaa iyo geelaba la wada la keeni jiray ayaa aniga ii awowa maxamed cabsiiye oo libaax kala gooyey hala sheergareeyo jabuuti ay waxaad leedahay jabuuti annagaa maanta idin difaacayna reer Soomaaliland baa maanta idin difaacaya faransiiskariya waxaan ka baxa cid allaale wax allaalaya waxa u baahatanba waan idinla garab taagannahay inamada jabuuti hablaa jabuuti dhaqdhaqaaq hadday samaysa dowladda gacan kurimiska ee muqdisho dowlad maahe dowladda labeebka ee muqdisho hadday dhaqdhaqaaq samayso tukaraq baan ka garaacayaa ayaan muqdisho ka garaacayaa safaaraddiina kala baxa jabuuti safaaraddiina kala baxa ciidamadiina kala baxa sida ugu dhaqsaa badan ciidamadiina kala baxa maa soddon boqol iyo shan baan la dhacayaa xuduudka yagii Soomaaliland baa lagu soo duulay way naga baqeen rabadaantay ku gabanayeen ciidkay ku gabanayeen 18 may bay ku gabanayeen 26 juun bay ku gabanayeen waxaan idin leeyahay life inaan ka waa kula soo hadlayaa life baan ku jiraa hala sheergareeyo aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa culimada Soomaaliland iyo reer Soomaaliland oo dhan sida wanaagsan ee gobonimada leh aad iyo aadna waxaan u salaamayaa culimada Soomaaliland inamada Soomaaliland hablaa Soomaaliland qaranka Soomaaliland oo dhan sida wanaagsan ee gobonimada leh ceel afweyn iyo ceer gaab ay ku soo dhamaadeen anigoo jooga qaaradda Yurub waxaan joogaa Faransiiska Paris baan joogaa Faransiiska jooga waan soo gaadho dalxiis ku ahay aad iyo aad baan idin salaamayaa bartaydii baan ku nabad qabaa hala sheergareeyo kumutina laga bixiyo waxaan leeyahay jabuuti annagaba xuduudka yagii baa lagu soo duulay waanu difaacnay ciidanka iyaguna wuu tagayaa ciidanka iyagu wallaahi wuxuu tagayaa ciidanka Soomaalila inaanu soo noqonayn oo madaxweynaha Soomaalilan soo celin karin oo ciidamada qaranku soo noqonayn oo guurta iyo baarlamaanka Soomaaliland soo celin karin oo shacabka codka Soomaaliland buu ku tagay ciidanka qaranku jiida hore codbuu ku tagay hala sheergareeyo kumutina halaga bixiyo qolqotoog iyo qurbatoogba hala sheergareeyo hablaha reer Soomaaliland ee gobtee sheergareynaya hablaha Soomaaliland waa gob inamada Soomaaliland waa gob hablaha iyaga Soomaaliland qadaad weyn siin mayno ma gayaan hablaha iyaga qadaad weyn amar alle mooyaane iyo calaf mooyaane ma gayaan
hablaha somaliland annagaa guursanayna reer somaliland baa guursanaya hablaha ayaga qolqotoog iyo qurbatoog ba qadaad weyn ma gayaan ma gayaan qadaad weyn hablaha ayaga hablaha ayaga qadaad weyn ma gayaan hal la sheergareeyo kumutina ha laga bixiyo jabuutina waxaan leeyahay tina laga bixiyo muwaadiniinta reer Somaliland Malta Germany Faransiiska ayaa idin wada salaamaya hal la sheer gareeyo kumutina ha laga bixiyo waa maalintan arsan jiray weeye Allah Allah anna ii cog way kare anna ii cog ii cog ii cog ii cog waa maalintan arsan jiray weeye waa maalintii ninkiiga ab yari ooyo jiray weeye waa maalintan kiisa rimaya qaadi jiray weeye waa maalintan kiisa rimaya qaadi jiray weeye Allah dhaqasiya mar bay ka yihiin direct hala sheer gareeyo hala sheer gareeyo kumutina ha laga bixiyo reer Somaliland qolqortoog iyo qurbatoogba waxaan ku gubay calanka Soomaaliya buro buro burcaan ku gubay 2019kii burcaan ku gubay calanka Soomaaliya burcaan ku gubay lacagta Soomaaliya burcaan ku gubay calanka Soomaaliya burcaan ku gubay buro hargeysiyo berberaan ku gubay booramiyo saylac baan ku gubay laas aanood iyo ceeri gaabaan ku gubay laas aanood iyo ceeri gaabaan ku gubay calanka Soomaaliya gube gube qadaad weynta buufiya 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 qadaad weynta buufiya qadaad weynta buufiya ina al abuha buufiya qadaad weynta buufiya buufiya qadaad weynta buufiya meeye inamadii reer Soomaaliland ee dhig galaha meeye habli reer Soomaaliland ee dhig galaha la dhaca ma 750 la dhaca seer gareeyto waa 150 seer gareeya ma 70 la dhaca madaficda ridada hoose la dhaca ma 30 Frankfurt baan ka soo ridayaa Berlin baan ka soo ridayaa Paris baan ka soo ridayaa Mareykan baan ka soo ridayaa Texas baan ka soo ridayaa Washington DC waxaan ka soo ridayaa Canada Toronto ka soo ridayaa iyo Australia iyo football hal la sheer gareeyo yaa Istanbul baan ka soo ridayaa Jeddah ka soo ridayaa iyo Riyadh ma 30 la dhaca boqol buufiya hooyadood ba la wasaayo qadaad weyntu keentay burcaan ku gubay calanka Soomaaliya burcaan ku gubay calanka Soomaaliya gube gube calanka Soomaaliya Jabuutina annaga idin difaacayna maanta haddii la idin soo weeraro annaga idin difaacayna annagu uma yeedhanno qaaradda Yurub iyo beesha caalamkaba uma yeedhanno annaga idin difaacayna annaga wallaahi hadday dhaqdhaqaaq sameeyaan xuduuddiina elitariya taabato bartaas ka garaacaya Muqdisho tukarraq baan ka garaacayaa Muqdisho haddii la idin taataato annaga idin garab taagan Faransiiska iyo waxaan waxba idinka celmayaan Jabuutiyey kowde annaga idin difaacayna hala sheer gareeyo kumutina ha laga bixiyo kumunti kaa xunee labeebka ee qaniiska ee mareexaan annagu adeer cadceed baanu burco ku wasnay annagu cadceed oo adeerkiya ayaanu burco ku wasnay annaga wayna taqaanaa Soomaaliteeda kale wayna taqaanaa habadayada way taqaanaa hala sheer gareeyo kumutina ha laga bixiyo sidii xuduudka iyagii Soomaaliland loo soo weeraray ee naaga iyo ciyaalka lagu soo diray ee aanu kala didinay ayaa laydii soo weeraray dhilleyseeda lagu wasaa Jabuuti dhillo waa laydi sahansaday haddii laydii dhowaado wallaahi tukarraq baan ka garaacayaa Muqdisho iyagood qaboobe kowde hala sheer gareeyo kumutina ha laga bixiyo waa guddoomiye jidgooyada aagga bariga Soomaaliland adeer waanu soo soconaa hadday dhaqdhaqaaq sameeyo wakaas ha soo dhaqaaqo wakaas madaxweynaha Soomaaliya bal ha soo salaama laas aanood in adeerkii baa joogay hadduu xun yeleeyahay bal ha soo salaama dee hala sheer gareeyo hablaha Jabuuti ilaa maanta sheer gareynayay inamada Jabuuti hablaha Jabuuti iyo hablaha reer Soomaal anagu idin siin mayna qadaad weynay ma geyna naagihiina ina al abuha hablaha Soomaaliland anagu idin siin mayno hablaha iyagana ma geydaan anaga qadaad weeye tukan hala sheer gareeyo kan xunee khaniiska ee tatalmaan la baxay ee bulaacada Faransiiska seexan jiray garaca sheegtay hooyadiina ahayd maxaan idhaahayay heerinka ahayd heerde ee kotaka dollar la soo siiyo maaha habar jeclo maaha isaaq maaha Soomaaliland waa nooci faqasto ay kaga tageen faqasto aanu ka dareerinay hala sheer gareeyo kumutina ha laga bixiyo hala sheer gareeyo
hala sheer gareeyo qadaad weyn tan buufiya tabuutina waxaanu leenahay 24 saacadood haddaa kala bixi weydaan muqdisho waxa idinka yaalla kala baxa safaaradiina iyo ciidamadiinaba idinka awalba u yeedhay looma ooyaan iyo faqas u yeedhay idinka noo garab qabtay oo u heedha heedhaleeya wallaahi oo billaahi oo tolaahi soo maqli maysaan codkii soomaali laanba ku hadlaya wallaahi soo ilaahay wax igii muu joojin inaan dib u dambaysa calanka buluugga loo surayn muqdisho aan loo surayn soomaaliya hadda ma garab inaan baa igu tirii guurso inaan qadaad weyna ayaa igu tirii guurso waxaan ku yidhi calanka ma arkaya calankii buluugga hadib u arki maayo anigu iyo dooni maayo hala sheer gareeyo hala sheer gareeyo hala sheer gareeyo kumitina laga bixiyo aad iyo aad baan idin salaamayaa aad iyo aad baa u mahadsantiin reer somaliland aad iyo aad baa u mahadsantiin aad iyo aad ayaa u mahadsantiin hablaha qaaliga ee reer somaliland inamada qaaliga waa mahadsantiin waa mahadsantiin adeer qulqulshoog iyo qulbashoogba dalka waynu difaacaynaa naaga iyo ciyaal inagana looma soo diro 18 may baa lagu gabanayay 26 juun baa lagu gabanayay bishii rabadaane khayrka badneyd baa lagu gabanayay maantaba ha soo dhaqaaqaanoo naaga iyo ciyaalka ha soo kaxaya jabuutina waxaan leenahay waxaa soo dirteen caawime e annagu dhiig hor labaanu idii daadin doonaa dhiig horle ayaanu idii daadinaynaa haddii xuduudihiina la taabto annagaa idin garab taagan itoobiya iyo afrika waxba idinka celi maayaane annagaa idin difaacayna annagaa idin difaacayna faransiisku radde soomaalida ma dhex gelayo oo waxba idinkama celinayo jabuutiyey annagaa idin difaacayna annaga ayaa idin difaacayna hala sheer gareeyo hala sheer gareeyo kumitina ha laga bixiyo waa boqorkii dhalinyarada somaliland qolqotoog iyo qurbatoogba axmed cusmaan gaxlu hala sheer gareeyo meel kataa kala joogtaan qolqotoog iyo qurbatoogba hala sheer gareeyo hala sheer gareeyo kumitina ha laga bixiyo aad iyo aad baan u salaamayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda somaliland waxaan aad iyo aad u salaamayaa culimada somaliland ee soo aftaray ceerigaabe iyo afgooye labadii beelood ee walaal ahaa ceelaf weyn baan leeyahay sida wanaagsane gobonimadana a ka yeesheen reer ceelaf weynna waxaan leenahayna ceebaynina somaliland ha ceebaynina qolqotoog iyo qurbatoogba ha ceebaynina qaranka somaliland ha ceebaynina laba qofba isku dhaca gobonimada wanaagsan qaata diinta islaamka rumeeya kitaabka ilaahay ku qanca intiina kale isa saamaxa hablaha isa siiya kala guursada qarankiina somaliland dhinac ka raaca haddii reer ceelafweyn iyo reer ogow aa kibirteenna jiidda hore laydinka baahan yahay ee qoryihiina soo qaata tababarkana waxaanu idinku tababaraynaa tukaraq ee meel kale idiin dirimayno aad iyo aad baa u mahadsantiin hala sheer gareeyo kumutina ha laga bixiyo waa axmed cusmaan gaxnug boqorkii dhalinyarada somaliland qolqotoog iyo qurbatoogba hala sheer gareeyo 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 kumutina ha laga bixiyo kumutina ha laga bixiyo aad iyo aad baan salaamayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda somaliland haddii xukuumadda somaliland ay sii deen weyda ciidamada qaranka somaliland oo aa garbaduub u soo haysaan burcaan kaga dhawaaqi doonaa shirbeeleed aan ku galo wallahi anigoo habar jeclaa baan gelayaa wallahi garowgi kowdhe somaliland inteeda kale iyo isaaqna waxaanu u diraynaa muqdisho habar jeclana wallahi garoway geli doontaa haddaa ciidamada qaranka fasax weydaan baan leeyahay xukuumadda somaliland aad iyo aad baan idin salaamaya qolqotoog iyo qurbatoogba xukuumadda somalilandna waxaa looga baahanyahay saami qaybta buuxa bariya galbeedba haddii kale xukuumaddu mar dambe cood ma heli doonto hala sheer gareeyo kumitina ha laga bixiyo wuxuu yidhi waa maalintaan arsan jiray weeye waa maalintii ninkiiga abyari ooyi jiray weeye waa maalintaan kii sarimaya qaadi jiray weeye dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheregtu xaaraan nin dhir baaxa qureed qarsaday dhaqayadeed maal dhashaaday disha xaasadaa dhowrataa abid hadduu dharar waxtar ilaa dumarkaa dhicin lahaa geel iyagaba dhadigaasaha lagu arkayo dhiigga caadada hala sheer gareeyo u martaye masaarida cad iyo makharaggii joogay maloorada u cunay jaamacow midhiyo dhaameele magle adhaxda ugu qaaday oo maagay kii waray marreexaan ool ugu saaray oo miil u dhaansaday hala sheer gareeyo wuxuu ku yidhi gaxnug maxamed cabsiyana rac weyne siciiday adoo reexa lagu moodo ruuxayganoo qura markaa dabara koocaysay hadday reebayaan waxa weeye lixdankii wuxuu yidhi gaxnug maxamed cabsiye rac weyne siciiday adoo reexa lagu moodo ruuxayganoo qura markaa dabara koocaysay hadday reebayaan waxa la maray rabadintoodii yaa raafahii qadaad weyn intay cuni lahayd rabad miyay maasabi udhaadeen aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer somaliland waa mahadsantiin ciidanka qarankana aad iyo aad baan u salaamayaa hala sheer gareeyo hala sheer gareeyo aad iyo aadna waxaan u salaamayaa ninka calanka soomaaliya gubay burcaa ku gubay hargeysa ku gubay 19 baanu gubnay annagu calanka soomaaliya lacagta soomaaliyaba ma aqoonsani dowladda go-aan ku rimiska ee muqdisho ee beebeega ku dhex kaadida ma aqoonsani iyo calanka soomaaliyaba ma aqoonsani ilaahay iyo kitaabka qur-aanka inay maxamed baan aqoonsanahay hala sheer gareeyo hala sheer gareeyo
كوميتينها لقى بحيو وبقر كده اللي يرد السمالي لان والقتوق يقول بتوق بقى أحمد عثمان جه حنقول هالكيس كنا بتقوى هلا سير قريو آدي آدنا وحنا صلاة يا عيد ماذا قرنك تموري دا السمالي لان اتشيد دهورة اتشيد دهورة إذا ماذا قرنك تموري دا السمالي لان بن آدي آدو صلاة يا هلا سير قريو هلا سير قريو هبرتي ولا وين وينيت يا ما هدا وسي والدينتي هبرتي ولا وين وينيت يا ما هدا وسي والدينتي هبرتي ولا وين وينيت يا ما هدا وسي والدينتي هلا شير قريو كوميتينا هلا قبل حيا كوميتي أفر يلا بتك ساعة عضو صو صعدة تبوت وين كلام بحضة وحي كجترة مقدسه وحي كي يلا وين كلام بحضة سفارة دينا كلام بحى عيدا كينا كلام بحى دل كنا والله اعتراف يا إثيوبيا يا كينيا يا تبوت وحنا يا جيس كأفريقيا يا إيجت يلا اللي كهرة اعتراف كشمالي لان إنجليز كي بود ديارة يا مرايكن يا قارة يوروبية يا قرمة ميدوبي اعتراف كشمالي لان والقشوق يقول بتشوق بميسكو سارن ياي مواطنين ترير شمالي لان joogto malta germany faransiiska qaarada europe santa qaaradoodba waxay diyaar garayeen ciraafki somaliland waa diyaar oo miisku saaran yahay arrimaha dibadda qaarada europe ma diyaar bay la tahay hala sheer gareeyo kubitina laga bixiyo diinban hambaarsanahay taariikh baan hambaarsanahay gabayaan hambaarsanahay waay aragnimo buuxda baan u leeyahay diinteena islaamka iyo somaliland iyo xoreynteedii san iyo 8 kiila 19 kiila 2018 waana nin jaamici ah oo tarmeedka ka baxay jaamacad waan ku hadlaa luqadda Somaliland ee Britishka iyo luqadda Carabiga ee Qur'aankeenu ku soo degay iyo Germany Deutschland of Mark kin Arab in Deutschland iyo luqadda Tarmalka iyo luqadda Spanish hala sheer gareeyo akhlas buu yiraa Tarmalku akhlas farmaajo kala futada laga wasa akhlas buu yiraa qanaad weyn oo kala futada laga wasa akhlas buu yiraa Tarmalku asbaraxayni Dutch of Mark in Arab in Somaliland نش كوف كبوت أوف ماخين كوف بس كحدي نافرن أنا جاي يدي كبر هير سمالي لان هلا سير كري هلا سير كري يو سيدي وانا أكسري اللي يقول سود دوي يي أرد سبابا ديري دوي يي تشك تشك لما دي كون يي تنتو بدي يي لما دي كون يي كوفي يي لما دي كومبا سيدي وانا أكسري دي لما دي كون يي كوفي اللي يقول سود دوي يي تشبوتي سير كين يانا وانو يمانيا ميل كتاكر تشوك تان قل قل تشوك يي قرب تشوك با هلا سير كريو dhamaan muwaadiniinta reer Somaliland iyo asxaabteedaba tabuutina waxaan leeyahay anaga ay difaacayna gobolnimada aad qaadateen ayaanu idin la qaadanay dawladnimadan anaga ay idin ka horreenay idinka Soomaaliya geeska Afrika iyo Aasiyaba ciraafka Somaliland miisku saarayay dhaqdhaqaaq haday sameeyaan oo dawladda xunee labeebka Muqdisho ee beebeega ku dhaxkaadida ee reerka ah waa al-shabaab farmaajo waa al-shabaab khayr waa al-shabaab عبد الولي و الشباب هلا سير قريو كوميتينا هلا قبل حيو أدير أنا قبيا و أحمد عثمان قحنوقة و أباي عثمان قحنوق محمد عبسياء قبيا و أووي قحنوق محمد عبسياء قبيا و أووي عصور تكو قادة تريشن ببريس هذا ما قرأت و اللوغو كانت ترين ناقا هيرين كا إقرا دوين هذا ما قرأت قول قول تاوغو يقو إيا مركي قداها برش علي إساق من اللي استيلا إيا سناري لامبا قول قول تاوغو يقول بتاوغ بو حان لاي هاي awowgay maxamed arsiye iyo gaxnugba casuurta waxay ku qaadi jireen xayira iyo magaalo yar iyo qoryaal iyo shibibiris buurta dheer ee shibibiris ee ceelka uu ka qoday ingiriiska hala sheer gareeyo hala sheer gareeyo hala sheer adeeradina waydiya adeeradina waydiya naag qadaad weynaba ay ku tiri guurso waxaan ku wiilani waxa mar tagi maayo calanka buluug gaana ma arkay oo muqdisho joogta hala sheer gareeyo hala sheer gareeyo kumutina laga bixiyo waa boqor ki dhalinyarada ilaahay isiinaya carabkiinaba hooyada iyo walaalada iyo reerahayga iyo ubadkayga ka duwo iyo reerahayga iyo ubadkayga ilaahay isiinaya carabkiinaba hayga duwo hanaga duwo aniga iyo ubadkayga iyo reerahayga hala sheer gareeyo hala sheer gareeyo hala sheer gareeyo idin kama raagin waan idin la joogaa salaad iyo shaqadii uun baan wadaa aad iyo aad baan idin salaamayaa qolqotoog iyo qurbatoogba hala sheer gareeyo hala sheer gareeyo kumutina laga bixiyo waa boqor ki dhalinyarada somaliland hablihii qaaligaaba sheer gareeynaa reer somaliland innamada qaaliga haya reer Somaliland aad iyo aadna waxaan salaamayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Somaliland qolqotoog iyo qurbatoogba waa boqorki dhalinyarada Somaliland waxaan maanta ka hadlayaa soo dhaweynaya shirka ceelaf weyn iyo Ooge soo dhamaaday ilaa ceer gaabo ee diinteena islaamka ku soo dhamaaday iyo walaalnimo iyo Soomaalinaannimo ee waxaan kala soo dhaweynayaa ceelaf weyn iyo ilaa ceer gaabo shirkeena ku soo dhamaaday diinta islaamka iyo gobolnimada iyo walaalnimadii Soomaaliland ayaan soo dhaweynayaa aniga oo boqor ka dhalinyarada Soomaaliland waxaan kala soo dhaweynayaa oo aad u salaamayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland
anigu ahmed cusmaan gaaxnuuga calanka buluugga ah 19kii baan ku gubay burco khayriyadda burcaan ku gubay hawlaha guud baan ku gubay lambar 1ka burcaan ku gubay goon cad baan ku gubay isidaan ku gubay xerada madaafiicda iyo bartaan ku gubay killahan ku gubay hawlaha guud baan ku gubay hargeysiyo burciyo berberaba waa lagu gubay iyo boorame iyo sayla iyo laascaanood iyo ceergaabada calanka soomaaliya waa lagu gubay ha la sheergareeyo kumitinaha laga bixiyo qolqotoog iyo qurbajoogba waa boqorkii dhallinyarada somaliland axmed cusmaan gaxnuug maxamed cabsiiye anaa gabya aabay cusmaan gaxnuug maxamed cabsiiya gabya gaxnuug maxamed cabsiiya gabya awowgay maxamed cabsiiya gabya gabaygu adeeradiina weydiiya qadaad weynay adeeradiina weydiiya farmaajo adeeradiina weydiiya waa axmed cusmaan gaxnuug boqorkii dhallinyarada somaliland qolqotoog iyo qurbajoogba ha la sheergareeyo kumitinaha laga bixiyo